kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada akhbaaraadka caalamka oo aad kala socotaan Hill Shacab TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ahaan idinkugu soo gudbino. Hill Shacab TV waxuu ku tiirsan yahay waa taageeradaada. Qodobada aad warkayga ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta oo u hoggaansamay amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladdiisa oo 10 sano kadib ka shalaynaysa soo galitaankii dalka Soomaaliya. Faarax Macalin oo shaaca ka qaaday sir culus oo ku saabsan ujeedka rasmiga ah ee ciidanka Kenya ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Yuusuf Garaad oo la saftay mid ka mid ah dhinacyada maamulka galmudug. Maxaa ku kalifaya xilligan in dowladda Kenya ay gacan siiso Cabdirashiid Janan? Warkii oo dhan. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa u muuqday inuu u hoggaansamay amar ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona soo jeediyay hal talo oo Soomaaliya ay wax badan ku qabsan karto. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dowladda Soomaaliya u soo jeediyay talo ku aadan sidii dhaqaalaha looga jari lahaa kooxda Al-Shabaab mar uu ka hadlayay madasha Atlantic Council lagu magacaabo. Kenyatta ayaa madasha ka sheegay in kooxaha xagjiriinta maleeshiyaadka iyo dambiilayaasha ay mar hore saameyn xun ku yeelan lahayd xasilooni darida haddii markaasi laga jaro dhaqaalaha. Uhuru ayaa si cad u sheegay inaan Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjiriinta marnaba lagu guuleysan karin dagaalkooda inta ay dhaqaale helayaan islamarkaana musuqmaasuq uu ka jiro wadamada Afrika. Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii looga hortagi lahaa wax isdaba marinta, taasoo uu arko inay tahay wadada kaliya ee Al-Shabaab looga adkaan karo. Uhuru ayaa si gaar ah ugu taliyay in laga hortago ganacsiga sharci darrada ah iyo musuqmaasuqa madow ee ka jira guud ahaanba wadamada Afrika. Ugu dambeyn, Uhuru Kenyatta ayaa sheegay in dhibaatada ka taagan Soomaaliya ay sabab u tahay dagaal wakiileed ka socda dalka, inkastoo uusan magacaabin cidda gaarka. Hadalka Uhuru Kenyatta ayaa ku soo aaday xilli ay jirto xiisad ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan wax kasta oo nabadda iyo horumarka labada dowladood ka shaqeynaya. Wuxuuna u muuqday Uhuru Kenyatta inuu ka jawaabayo in dalalka carabta ay yihiin kuwo si rasmi ah isugu haysta Soomaaliya dusheeda ee Kenya aysan wax lug ah ku lahayn. Sidoo kale, Kenya ayaa loogaaday in shalayto xoogan iminka ay ka qabto howlgalka loogu magacdaray Linda NG ee ciidamadeeda 2011 gudaha dalka Soomaaliya ay kusoo galeen, inkastoo haatan ay qayb ka yihiin ciidanka midowga Afrika ee AMISOM. Faarax Macalin oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee saameynta ku leh siyaasadda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday sir culus oo ku saabsan ujeedka ciidamada Kenya iminka ay u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Faarax Macalin oo horey u ahaa guddoomiye ku xigeenka baarlamaanka Kenya ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada ay ciidamada Kenya ka wadaan gobolka Gedo. Faarax Macalin ayaa ku baaqay in si degdeg ah ciidamada Kenya ee ka tirsan howlgalka midowga Afrika ee AMISOM looga saaro gudaha dalka Soomaaliya. Faarax Macalin ayaa dowladda Kenya ku eedeeyay inay ku guuldareysatay sugidda amniga, isagoo xusay in ardayda iyo macalimiinta Kenya ay dhibaato xoog leh kala kulmaan weerarada Al-Shabaab ay fuliyaan gobol ka tirsana dalka Soomaaliya uu yahay meesha ugu khatarsan, waana gobolka Gedo. Wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidamada Kenya oo ilaalin la amniga dalkooda ay nabad ilaalin u joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Faarax ayaa tilmaamay in amniga dalka Kenya uu aad u liito marka loo fiiriyo 11 sano ka hor intaysan ciidamada Kenya gudaha u gelin Soomaaliya. Arintan ugu xasaasisan ee uu sheegay Faarax Macalin ayaa ah in ujeedada ay ciidamada Kenya u joogaan Soomaaliya ay tahay sidii ay si sharci darro ah ugu ganacsan lahaayeen dhuxusha iyo sokorta, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Kenya ayuu sheegay in markii hore ay sheegtay in ujeedada ay ciidamadeeda u geynayso Soomaaliya ay tahay in laga sugo amniga Kenya, balse wuxuu xusay in hadda arrinta ay kasii dartay oo amnigii faraha uu ka baxay. Hadalka Faarax Macalin ayaa ku soo aadaya xilli ay shalay dowladda Soomaaliya soo saartay qoraal aad u kulul oo ay ku sheegtay inay ka xun tahay faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo dowladda Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Qoraalka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in faragelintaas aysan u wanaagsanayn xiriirka labada dal iyo shacabka walaalaha ah, misna deriska ah.
وحانا سيدو كالي لشيغي إن حيليغان آن لغا مارمين إن دولد دكين آي يلاليسو مدح بناني دا دالكا سوماليا isla wararka Kenya ayaynu ku gudajirnay dad badan waxa wax iska weydiinayaan sababta xilligan keenin karta in dawladda Kenya ay magangelisay Cabdi Rashiid Janan oo ay baadi goobayso dawladda Soomaaliya ku xigeenka taliyaha booliska Soomaaliya General Zaki Hussein ayaa barteeda Twitter ka soo dhigtay 28kii Janaayo in uu xabsiga ka baxsaday wasiirka amniga Jubaland Cabdi Rashiid Xasan Noor Janan waxay sidoo kale sheegtay in laamaha amniga ay ku raad joogan dib u soo qabashada Cabdi Rashiid Janan laba maalmood kadib waxaa soo yeertay in Cabdi Rashiid Janan uu safar dhanka badda ah ku tagay Kismaayo isla maalintaasna uu diyaarad gaar ah u raacay magaalada Nairobi ee dalka Kenya isagoo ay weelinayeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubaland kasoo muuqashada Cabdi Rashiid Janan ee magaalada Kismaayo waxaa ku nafisay hay'adaha ammaanka ee dowladda federaalka oo la tuunsanaa inay qaarijiyeen isla maalintii lagu dhaxarkay Cabdi Rashiid Janan magaalada Kismaayo waxaa xilka iska cazilay wasiirkii qorsheynta ee maamul goboleedka Jubaland Aadam Ibrahim oo xirsi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa u qornaa sidatan damiirkayga ma ogola inaan qayb ka sii ahaado maamul u dabaaldega oo hoysiya nin cadaalada ka baxsanaya oo ku eedeysan ku xadgudub xuquuqda aadamiga balse dad badan waxay isweydiinayaan sidee buu ku baxsaday Cabdi Rashiid Janan yaase gacan ka geystay baxsashadiisa agaasimaha madaxtooyada Jubaland Abshir Maxamed Cabdi Abshir Culow ayaa ku dooday in Cabdi Rashiid Janan weli yahay wasiirka amniga Jubaland isla markaana maamulka Jubaland ay ku faraxsan yihiin inuu ka baxsado gacanta dowladda balse waxa uu ka gaabsaday in uu ka jawaabo su'aal ahayd inuu cadeeyo gacantii ay ka geysteen baxsashada Cabdi Rashiid Janan wuxuuna yiri Abshir Culow waan ka gaabsanayaa taasi hadalkaasoo loo fasiran karo in Jubaland ay gacan ka geysatay baxsashada mas'uulkaasi muhiimka u ahaa dhanka kale wasiirku xigeenka arrimaha gudaha Jubaland Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo wareysi siiyay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho wuxuu si cad u sheegay in Jubaland si hagar la'aana ugu guntatay sidii Cabdi Rashiid Janan xurriyadiisa dib loogu soo celin lahaa taasoo ugu dambeyn uu sheegay inay dhaqan gashay dowladda Kenya ayaa loo arkaa in dana siyaasadeed ay ka leedahay gudaha dalka Soomaaliya taasina ay ku xambaareyso in ay gacan ka geysato sidii ay Jubaland saameyn ugu yeelan lahayd dad badan se waxa ay ka digayaan in xilligan Kenya ay sii wado dhibaatooyin mar kale keeni kara in xiriirka labada dal halkii uu ka yimid dib ugu laabto taasi oo aan wanaagsaneyn wariye Cumar Maxamed Soomane oo ah wariyaha gaarka ee madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay gelinkii dambe ay xireen ciidamada ammaanka Puntland ayaa lagu soo waramayaa in xurriyadiisa maanta dib uu helay Cumar Maxamed Soomane ayaa la sheegay in loo haysto warbixin uu ku sii daayay idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho taasi oo ka hadlaysay xaaladda waxbarasho ee Puntland iyo in arday Puntland ah ay iman doonaan magaalada Muqdisho si ay imtixaanaad u galaan dowladdana shahaado ay ugu qaataan waxaa la sheegay in saxafiyiinta ururka ay ku midaysan yihiin ee Puntland ay soo daayeen Cumar Maxamed Soomane isla markaana la xalin doono sida ay hadalka u dhigeen tabashooyinka gaarka ah ee Cumar loo haysto Yusuf Garaad Cumar ayaa waxa uu taageeray mid ka mid ah dhinacyada isku haya maamulka galmudugga wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yusuf Garaad Ahmed ayaa sheegay inay jiraan sababo badan oo lagu dhaliili karo laguna diidi karo doorashadii madaxweyne qorqor balse dantu ay ku jirto in la aqbalo qorqor ayaa ka mid ah saddex madaxweyne oo galmudug haatan kala sheeganaya waxaana labada ay kala yihiin Axmed Cali Geel iyo Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan Yusuf Garaad oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inay muhiim tahay maamul ay qoonsan tahay dowladda dhexe ex-wasiir Yusuf Garaad ayaa xubnaha la doortay ugu baaqay inaysan dib ugu soo laaban guryahoodii Muqdisho balse ay gutaan howlahooda shaqo ee maalinlaha ah waxaan ugu baaqayaa in ay la heshiiyaan xoogaga gobolka la jooga iyo isu soo celinta baarlamaanka aanay marti ugu noqon in ay cid kale halkaasi ku sugaan ayuu yiri isagoona sidoo kale muujiyay in xilligan si kastoo ay noqotaba aan laga maarmeen in qorqor dib loo taageero maadaama
aysan banaaneen talaabo kale oo wax looga qaban karo xaaladda cakiran ee maamulka galmudugga. Warkii caalamka oo aad kala socoteen Heel Shacab TV waa naga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar asxaabtaada la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee xaqiiqda ku salaysan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.